wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Soomaaliland mudane Cumar Cali Cabdillaahi Bade iyo mudane Maxamed Axmed Caalib Timbar guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa si wada jira bulshada gobolka Awdal ugu baaqay inay ka faa'iideystaan diiwaangelinta Komishanka Doorashooyinka Qaranka Soomaaliland ay ka bilaabayaan 29-ka bisha aynu ku jirno gobolka Awdal oo ay sheegeen inay tahay mid muhiim ah. Qodob laga hadli baa jira oo aad iyo aad laga maarmaan u ah. Qodobkaasi waa qodobka diiwaangelinta bilaabmaysa 29-ka bisha. Walaalayaal, qofka muwaadinka xaq u leeyahay inuu isdiiwaangeliyo, xaq u leeyahay inuu wax doorto, xaq u leeyahay in la doorto, ilama aha inuu qof bini'aadam oo kale uu daba fadhiisto go'aankiisa shaqsiga. Xaq dastuuri weey qofku inuu kaarka codeynta qaato, kaarka dhalashada qaato, oo hadhow hadduu dabac leeyahayna uu cod raadsado, hadduu cid taageersan yahayna uu codeeyo. Waxaan bulshada ku dhiirin lahaa Soomaaliland dhammaanteedba, gaar ahaan gobolka Awdal iyo deegaankanba, inaynaan xaqeynaa cidnaba daba fadhiisan oo aynaan dhegaysan. Waa xaq qofku leeyahay. Afarta cisho ee soo socota waa afar cisho oo muhiim ah. Ilaa 2016-kii dadkeennii dhalinyarteennii qaangaadhay, rag iyo dumarba, dadkii aan sababo badan dartood u geli karin inay isdiiwaan geliyaan ayaa afartaa cisho fursad haysta. Walaalayaal, qof kastoo garaad leh oo aqoonyahana oo dhaqana guda iyo dibadba ha loo guntado arrintaasi in afartaa cisho ay noqoto afar cisho laga faa'iidaysto. Waxay noo qabsoomaa waxa uu taraya. Yaan laynaga badinin, waan hubaa Awdal gobolada qaar isma hayno. Waxaynu isaynaa qodob dee faraha sheegatay waaweyn bixiyaa hargeysanu isaynaa reer Awdal guud ahaan. Waxaan leeyahay waa tartankaas kaal qaadashada aan la barwanka gallo dardaaranka wagaynta. Xildhibaan Cabdi Cismaan Dhadhuweyne iyo Sultaan Xasan Xadi Baado oo iyaguna dhankooda sii adkeeyay arrinkaasi ayaa bulshada ugu baaqay. Waxaa kaloon maanta kelmaddayda uga faa'iidaysanayaa reejirjir diiwaangelintii way gaadhay la isdiiwaangelina. Dadka halkan joogaay hadday caraca tahay, hadday qolqolciidii kala joogto, qulceed waa laynagala joogaay oo maamulkii degmada ayaa jooga ee dhulka xukumayay. Dhammaanba waxaan filayaa in dadkii deegaanka cid kasta oo deegaanada ku xeersan jirjiray qayb ka mid ay joogto. Cabashadeennu way badnayd. Saami qaybsi baynu ka hadlayn. Waxa saamiga lagu qaybsanayaana waa codka. Maanta waxaa laydinka fadhiyaa inaydaan ka seexanin oo kaarkii diiwaangelinta ee cod bixiyayaasha oo dhawaan furmi doona inaad ka qayb qaadataan oo aad qaadataan. Waan isku abaabushaa runtii sida ugu dhaqsaha badan oo iska waxayna soo foo saaray diiwaangelintii. Berigii hore been baa loo sheegay dhalinyarada, waxaa lagu yidhi haddaad dhooftaan indhihiinaa laga arkayaa California oo waa la idin qabsanine, ha ka qayb gelina, iska daayo, hafootaynina, ha qaadanina diiwaangelinta, ha qaadanina lagu yidhi. War been bay ahayde, maanta waa ka baxnay, waa la isku soo kornay, waxaad yeeshiin nin waliba tiruu ku maqaati gelaya, tiradiina ha la arko, tayadiinu ha muuqato. Haddii kale waxaad maanta noqoto babri lagugu wax siiri doonaa, haw calaacalin hadhow. Ninka daayow ee ka qaybgali waayow adaad dareentii qadara isdhigay ogow. Nin wallowba waxaad yeeshaa ka qaybgal, ku dadaala. Waa afar cishaar malaya ama sideed cisho, horta magaaladu waa afar cishaar laygu yidhi. Inta soo raacdana kolley dee sidii waagu horey noqono ilaa waa loo neeb waxaad yeeshaan waar ka qayb gala, tiradiina muujiya, tayadiina dadka tusa, aan ku wax qaadanno meesiyankeena, aan ku hadalo dadaalle waxaad yeeshiin dadaala, dadaala insha allah. Dhinaca kalena Sultaan Ibraahim Jaamac Samater ayaa tilmaamay in shacabiga gobolka Awdal ay tirakoobkooda ay ku diidi karaan in doorasho ay ka dhacdo gobolka Awdal. waxa la sheegay waa diiwaangelintii. Inagu waxbaan isku ogeyn markii hore, arrimuhu waa halkiinii weeyeen, halkii hore anagan isku ogeyn, waa halkiisii lagama guurin. Laakiin maanta waxa loo baahan yahay inaan diiwaangelinta soo socota la isdiiwaan geliyo, waayo diiwaangelintu waxa weeyaan hubkii aad ku dagaalami lahayd. Nin qoray haysto bilaa rasaasa ka wan
أساسي ويا نادري لي مرق واحد لا ياي برجعنا هالكيسي والشوي من دونا لكن ديوان قرنتا رزاز عباس دو رزاز جد قرمسين هل استيوان قريو ذاتك هالله شيئو ملك سي جوغان وين لغا قيب قلا سي ترادا قوبالكو ايوزو بحضو فازنو عبد الرساو عمر معاد اوليو تلفشن كو عودكو باريك افريكا بورما.